عادي أول جوابي ماشي ضد مطالب معنا ماشي وحكو قرر كده لما كان حرالنا تأه وحبنا عسلم هني كيس كوه حا ما عادي قوي جوابي اللي بيش حرالنا بس كده عادي وجوه بس كده بس إن أنا نكاس كده طول ماشي تكتي أو العك درتي وترى سكشن هذا أمر رغاق العك اللي درايو موبايل هذا اللي درايو لما برد عسي لما بركة أنت كجر اللي درايو ما جرت أمس ما جرت قدومي إلى سنة هني وقطر عريمة وأنين فرتيفيكيشن بدن وأنين عالي أهم ووح فانتاستيك ولي بوليسك وحانها تدباتن يسدح دي من قرطة بوليسك إلا ما أنت ولي تاريخ وحان عركيون واي ننتال يسال ليق نقضي ونوع عاصل لك معايا داهو تاس لو قاسا وجراء مركا هاد الشدال عندونا وصابحة أذيك أجن سويا وكتسا لو قاسا وجراء عدل جيتك مركا كسا دعا كتسا أسي مركا عدا صادقا خي جدا قاري سواكاش أنا مرك اللوق أنا كنت شري هذا عن صباح حسمرت قاري مرته قاري واكاس هذا اللوق أنا كنت شري لوق الكاسة قاري هنا واكاس قرقو هريا لو مفهن تعو أنا ميدا أسيقي هو موبلكا موبلكا قوام لابي لباتك بيش فرين لقدري مركو هبين كفالك داعي عادي أول جوابي ماشي ندود مطالب معنا ماشي وحكو قرر كده جابده قول كي جاي بوبسي أفو قرر قرر قدر تفرين تسألات ديرا معنا لون بابل كاقف كالها ديرا قدو بي موبيل كاس أنا عن لها وغدا قعانت كوهيس دو أفرتن بريم إيقا مغيا يعني قعانت كوهيس وحكو قررنا وحكو قررنا ويقو كامل ويقام مالو كامل غيا بدو أفرتن بريم إيقا مغيا وحكو قررنا أنا يوحى ل لبعتني شو أنت بيش؟ لبعتني لبعت بيش وفرت وحلا دي معنا أفرتن بريك حاجة ومعنا ليش ما أقول أفرتن بريك حاجة؟ أقول يا مولى فرنت أصلا أنا ما أقول شو مالكم؟ ماسك هذا مستعمل جت هذه ماسك هذا ليش ماسك هذا على شكي؟ بدون قدومي أنا يوحى ماسك هذا استعمال مال قف مقطع قف قرطون معي سركال بلوس كان معي وح ماسك هذا أنا استعمال مجدته شقان كمله وحا يلا سكر الله ميدا مقدرات هذا ماشي سيال وكنت تقول لهم مقدرات كي ما سكرت لك انا قبيح ارت ما سكرت ارتين انا قبيح ما سكرت ماشي اسمه قال وحل سو بندقي قارقا او مشي اشتاقاي قف او ماشي كان احسن ما سكرت اسمه قف كاسي تليفون لمبركا العقل لو قدر ما سكر اللي يقدر له قف بدون يعني قف عن ما سكرت كتشو مجرو لما كان حرالته وحبنا عسلم هني كيس كوه ما عادي قوي كجوابي اللي بيش حرالنا بس كده عادي وجوه بس كده بس إن أنا نكاس كده طول ماشي تكتي أو العك درتي وترى سكشن هذا أمر رغاق العك اللي درايو موبايل هذا اللي درايو لما برد عسي لما بركة أنت كجر اللي درايو ما جرت أمس ما جرت أنا هلا برا لا لما بركة شن تها أكون كاول عتي وصور على واي واحد العاج أو ماسك وطلع عن كدر ما جرت أنا واحد وتعال لما فرا إبر اللي حالشان كنتوا يكو أفرتوا يكو طلعت أنا أفر. هبين كاسي وحاس إحدى القروي غفل ورستبش هذا واحد فوق من الحين لامبركي أنا العودر أنا مسؤول هاي قف مسؤول غير ما قضية هوتيل أنا كل سنة أنا قول كل سنة أنا يا دكومنتي قرعة عمل عقدرة كم هذا حوش يا جنك يرك أنت سويش تاجي إنه كل غانا ماشي مغادر اللي هذا ما جبتي ساس درت هذا عادي قصوا وعادي عادي يكح عودي بس هلا عقد قف كلا عودر ساس وشيء waas wax ka jira ma jiraan aniga nin kaan aqoon u maleeyay asaga asaguna aqoon u ilaaya ma jirto haduu aqoon u ilaaya halkaas inta soo istaagaya abtiriyo hana sheego meesha uu bartay iyo 17kii Febraayo markuu soo laabtay 14kii Febraayo 14kii Febraayo 2024 wuxuu soo toshay maaskari wajiga lagu xir lahaa sheekada meesha ka bilaabay waa meeshaas 14kii Febraayo 17kii Febraayo waxa ay maaday marxuumka 14kii Febraayo shaqada ayaa bilaabay waa kana mar asoo harqaan ku yaalo xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiyay
ترششن كنا صوبان دي قدونا ونقول دومي موغال كان واقاريس واكرا غاريق بريمي ذا عدان تاو مانتون نان شكشيقين واتن غاريق بريمي ذاو وحالة سارن غاريق ايدسان قوني هل كان ايا وحاك صوبحايا نيكي دوارك اسكالها وقتقايا واكاس وليشينيا ومركا وحال وليشينيا ماسكري وحو اتوري شن اتوان دولار ايو اتوري ساعد واميغو أفر يتوانكي بشي لباد لباق الله تي أفرتا شن ساعكون تي تطبدك كرفيري وكامرة دي إسلا وقت يشيغي سا وأفر يتوانكي بشي لباد لباق الله تي أفرتا أو شن ساع يو كنتر يتطبدك يتطبيت تمنسكن وليه شينيا كنتر اكتغا يا سعودو وعن الوه شينيا ماسكري مرحوم كلو أفضو بالله ودنكو كامروين لا ما أمنه وعي كد دالي ملك ستول مرايو إني كامركو حرنتا وإليه حمدكيس إذا سنان لما أغالين heshiiskii ayaa socdo contractigi waa u dhamaaday eedaysan uu sidaas ayuu ku qulqulay ka bacdi uu soo laabanaya markuu soo laabto wuxuu qaadanaya wuxuu turaya lacag $10 waatana markuu soo laabanay waa 7 saac 22 daqiiq isla habeenku way dawarku waa xiray laakiin lacagtu oo turay waa gaas lambarkiisa 5 continue ko 4 asiga askale hadda la weydiin asiga askale asigaan u turay isla hadda la wadi asaga goobjoog nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo way wuxuu u tooraya dawaarkii uu ku tolnaay maaskaraha shan xaba ayaa la weeshiyay $25 laga rabaal $15 ayuu tooray markii orderka uu dhiibanay oo laga qaaday orderka waa lagu sameeyna intaas tooraale $15 ayuu tooray markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tooray $10 meega isku tahay $25 $25 waxa loo tooray muamaradii iyo dilkii afduubkii dhici مرحوم أو كركابه يا تورايو أسيجا أنتو كتورا نمبر كيس نمبر كان يا واي أساس كله أنتو كدي وانك شيء يا أكون كل عقتك صور على وياه كيس كلوس أرحل الله وهرت أنا فديو كره يا واحد عايز سجالي تمان كي بيش لبعض لوك لا تيافر ما نتان أي أهيت إنه كبوليس هان جرمل ماشى وحكة جرمنا ملتري ملتري أسيجا لسيجي أي حكة جرمنا ماشى هل كي أهيت إنه كجرمل أي وحول راسناي مرحوم كور راسناي مرحوم كي أجيت كحرمي waqtigan ayuu wacay markuu wacan wuxuu ku dhahay inuu halkaas qarax ka dhacay dad masaakiin ah ku baabo 10 iyo qofa waxaan ka rabaa inay iga deeso walaalkeygu halkii ay ahayd inuu ka daayo wuxuu yiri meeshaad ugu sug anaa ku iimaanaay meeshaad ha ka tagin anaa ku iimaanaay waxa uu leeyahay waxa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato u helbis wax kale ma uma socdo dhaawacyada masaakiinta wuxuu u socdaa oo raba in uu helo oo ilka helo ninkaas gaariga uu wato oo inta uu daba joogo labii tobankii Febraayo ilaa 2019 asigoo raadinaya macna macluumaadka uu keelayo mudan ugu doomiye garsoore ama maxkamad sharaf leh eedaysana ayaa mar labaad lagu dhageyay waxa ku dhageyay qolada taraafikada tarmitaalayaasha ayagoo ku dhagan ayuu wuxuu wacday ilaan tali degmada dhan oo masuulka ka ayaa wada tali oo maanta ifro halkaas tarmitaalay ay dhagan yihiin ee imo tali laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhaxdhaxaadiyo maadaama masuulka degmada uu ahaa rusmi gaarigiisa dhaxdiisa ayuu ka dhax sawiray taargada gaariga marxuumka ileen wuxuu raadinayay marxuumkan taargadiisa waana waxyaabaha qof lagu daba gali karo marxuumka taargadiisa ayuu sawirtay kadibna u gal goormo sawirtay waa kaas wuxuu ku qoran tahay 20kii bisha 2aad 2014 shan saac iyo 10 taliyaha soo booda wuxuu yiri ninkaan uu sawirto marabe igada jigaariga wala dilay ya igada jigaariga wala dilay inuu sawirto marabe تليها بعد، رفعت، خوانا سبب ذلك سمر أبو يوري واسدي هنا جاري يديج، أنا يودي كمر، أنت سوى كمر كمر روح كم ودي، أنت أنت هاي ذلك أنا أنا عندي ذلك جيس، أنا ذلك أس عندي ذلك من جيس إنه هو كي جنوك من جيس إنه قرأ آخر فولي سبنا وتي هل بالو تهدي كر ذكر العادي وعليه محكمة ذين كرا، هو كاس بس ولا ده أنا مو ذين كم قرنا شقاق كم راين، وإحنا كم ندلين وحبان كدلين مرة وحبان كدلين مرة. استولد تليق قوس لايو شق مودل بدوني افضوب كاس يو ديل كاس انت بصح واي واحد جرا واي ديل كا انيغا جيسنا لكن انيغا غانتي كوما جيسنين سدخدين اسكرينين كميدونا غانتي كوما جيسنين حبكيسنا كوما جيسنين واكاس ولا واحد مشروع او قدو بي ما قان هدا مشروع واحد ودا قان ملي واحنا قلينا نينكا سيدا قولي ولا دغالاني نينكا ويل كلاني سيدا ولا دغال قوني
markaan waa markay soo laabteen markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu ka soo fashilmay oo ceelkii uu gurudan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kal ordeen waa goobtan ay ku soo laabteen goobtan intee waa markaa goobtan waa goobtii lagu ruday kombiyuutaradii saacadihii boorsadii wixii dhamaay waa warta fagax waay markii soo galayeen waa karaan gaarigii quslaay gaarigii oo marxuumku la soo tagay gaarigan waa gaarigii eedaysan quslaay waa asiga ayaa wado waa uu gudbayaa dib u soo laabanaya waxaad arkaysiin asigoo meesha ku ruday waxaan ku rudayo sida uu qiraalka yahay eedaysan xasan diidin laakiin yaa ku rudahay amarkii odharka dhan waxa iska lahay eedaysan quslaay waa kaasa halkaas waa goobtay taagan yihiin goobtaas ayuu gaariga istaagayaa leer ayaa qaban doono waa la arkaa caadi loo arkaa waa kan gaarigu waa kana asigoo fagax soo galaya waaye markaana waa muuqaaladani waa muuqaalada ee duubeen kaamirooyinka hay'adaha ammaanka waaye muuqaaladan loola muuqaaladan jar leen lama helin cadeemahan iyo exhibitkan marka waa kana gaarigiis waa kana waa uu soo socoya waa gaariga eedaysan quslaaya waaye waa kaas meesha ku gudbay warti ayuu aaday marka isku iska fagax waa ka barka marka uu soo laabtay waa kan asiga waa gaariga eedaysanaha waaye halkaas ayuu istaagayaa isku iska fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo xasan dhiidhiin la dejinaayo xasan marka la leeyahay motor raacwa sidoo hadda maxdalka ay ka sheegeen halkaasuu taagan yahay gaari ayaa qaban doono iftiinkiisa waa arki doontiin gaari weyn ayaa iftiimin doona halkaas waaye goobta uu taagan yahay gaariga eedaysan quslaaya waa kaas taargadiis waa kaas taargada waa nadiif caadi loo arkaa waa kaas mudul gudoomiye halkaas waa goobta uu taagan yahay gaarigaas weyn ayaa iftiinaya markaas waxaa la dejinaa xasan aa la dejinaa oo naga deg laleeyay mudul gudoomiye marka la dejiyay xasan waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka hoteelkiina ku geynaa rabnaa marka waxaa la imaaday iskooskoola wadaag baaritaankii ayaa la marsiinayaa askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa baaritaanka ayuu marsiinayaa kaarkiisa ayuu fiirinayaa wuu fasaxayaa kadib inta u socda hoteel muqdisho hoteel muqdishona iyagaa qaraal inay tageen waxaa keena markhaati caddaynaayo oo reception siisa ah inuu asiga soo wacay waa la gudbay marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka sayidkay u aadayaan haddana kaamirada sayidkaa qabanayso kaamirada sayidka halkaas ka qabanayso halkaas ayuu kusoo baxayaa kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo makal mukarama ku jeeday ee sayidka korkiisa saarneed waaye leerkaas soo ifaayo waa leerkiisa waaye jagboontiga meesha isku yaala ayuu soo marayaa mudul gudoomi waa kaasaa gaarigii eedaysan quslaaya waa kaasaa isagoo jidkii makal mukarama kusoo dhacaayo dhanka sayidkan ugu soo dhacaayo sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo holwadaag lagu baaraayo oo dhanka sayidkan usoo jeedo marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabanaa dhankaasoo ma aadaya dhankaana u laabanaa wuxuu aadayaa hoteelkii lambar afar u aadayaa waa kaas waa gaarigii eedaysan quslaaya gaariga caddaay waa wax kale ma wadna weli waa gaarigiisi saxda ahayo asiga u lahaa saacaddana waa kaas saacadda waa toban saac toban iyo laba daqiiqo toban saac toban iyo laba daqiiqo ayuu isko iska sayidka ku gudbo waa kan marka waxaa la yimaaday sidii loo soo socday hoteel muqdisho ayaa la yimaaday hoteel muqdisho ayuu xafiiska xeraalinta baaritaan ahaan u tegey hoteelka ayuu booqday receptionist-o ayuu la kulmay oo maxamed caabi warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda qolalka ay seexdeen waa qolka afar boqol iyo afar uu seexday eesan quslaaya qolkan asaa seexday waa afar boqol iyo afar asagaa seexday mudul gudoomiye qolkan waa qolkoo seexday labada eedaysane maxamed cadaabi yaasiin labadooda qolkay seexdeen waaye waxaan u ijaaray oo wada gudoomiye eedaysanahani waa khatar cadiima waa nin certification badan waa ninaan caadi ahayn wuxuu samaystay oo been abuur ka samaystay wasaaradda caafimaadka inuu darawalka yahay waxaan soo ogaanay oo dabagalnay in wasaaradda caafimaadka ay kasoo warbixiso kaarkan cidda iskale yaa iskale kaarkan waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay warqaddii ay ku cadaynaysan wasaaraddu waataasa ma naqanee leeda liibaan weligiina ma arkin manana soo galaba liibaan darawalna nooma naqan halkaas waxaa ka cad certificationkiis iyo qiyaanada waddanka ku joog liibaan mudul gudoomiye meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen qamriga waxaan rabaa inaan u sharax maxkamadda hal dhalo ka mida inaan u sharax waxyaabaha ku qoran mudul gudoomiye waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran
تان أكل ما أكوغرن جون ويلك أكوغرن ريد ليبل أي أكوغرن مركا دلوين قو أكو أنا وايت هاوس كا استعمالين هبين قوتن من قدام يه تجرس أيلي هذا وقمرو من قدام يه جاك بينس أيلي هذا ين وقمرو أو قبط لغسوق هذا واح ولي دو ماها وكدوات كنتن حبي وما سادواي عقارتا معالي رادا بلاك ان وايت بلاك ان وايت اللي رادا قوبتا يا لغشوق هذي ونوع بالنوع يهودي بي معنا مركي عند لثيقة شو نوع السواء ارقى معنا من قدو مي تنوى مدى هدادا سوى بني waxaan dhaw waxa laga soo raray qolkiisa iyo saliga uu maamulay qolka marka saliga waxa ku yaalo laba qol oo saxdo taliyaha saliga oo degmaro taliyaha magacaaba ayaa dhaw saliga dhaxdiisa qolkiisa dhaxdiisa qolku dhax degan yahay macna saliga laba qol ku taalo inta kalena waa saligi iyo dadka lagu xiraayo waa saliga banaankiisa iyo saliga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa lag soo dhax qaad hayaaba waxyaabo lag soo dhax qaado waa saliga dhaxdiisa marka ay weydiisana caadi ka taabo taliyana abjiri kulay askarta caadi ka taabo taliyana abjiri kulay wa boolis wa taliy dhamaayo saliga way saligiisa dhaxdiisa ayaa qamrooyin buuxaan isaga ayaan la yahay la dagaalan asaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keenay oo maxkamadaha isaga ayaa nacbay laloyinkan waa meesha waxa laga soo qaado gurgiisa dhaxdiisa iyo meesha uu ka dagan yahay saligaas waana waxa uu abjiray waana kontan dhalo xafiiska ayaan soo bandhig doonaa marag muujinta aan heenay kamid tahay sidoo kale eegana waa qiraal waxay leeyihiin anaka ayaa abjirnay waa dhalooyinkaas tirada badan waay markhaatiyaalkii la horkeenay iyo cadeymihii dambi muujinta iyo isugu jiray sawirrada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhageysatay dhammaan markhaatiyaalkaasi documentiyas marka la isku daro waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiga uu sameeynaayay mas'uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn waa wax fantastiga weligay buliiska waxaan ahaa 73 baan qortay buliiska ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waayo nin taliye saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya waa aadanaha waxyaabo cajiibka mararka qaarkood lagu arko waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin wax lama barin adri tur waa la soo qabtoo lagu soo dhexdaray taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'ira meesha ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macna sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorsheysan waxaa taas kuu daliila mudan gudoomiye qaabka uu u fuliyay falkan qaabka u fuliya kuu daliila mudane gudoomiye wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisa ku nagaaday oo ay muxuu ahaa magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyey waxaa kaloo kuu daliila mudane gudoomiye khatarta uu leeyahay eedeysanaha markii uu afduubka sameynayay wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka buliiska Soomaaliyeed wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka buliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maskaratiga wuxuu ka tashay Moomin Taylor sida hadda CCTV ga meeshan ka daawateen habeenkaas habeenadii ka horeysay uu tagay lacag $15 uu diray hormarisa 10 kale hal saac kadib uu diray transactionkeedu waa soo bandhignay background-kooda dhammaan waa baarnay qof ku howlgali jiray ma jirin face mask habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto mudane gudoomiye markii marxuumku la afduubanayay waxaa la saartay baabuurkii qoslay baabuurkiisu saartay laakiin taliyihii saldhigga waaye waa la yaqaanaa baabuurkiisa wuxuu sameeyey taargadii ayuu ka furay
taargadii lagu yaqiinay uu ka furay si aan raad loogu helin oo leeyahay taliye saliga waacida ee marxuumka afduubatay mudan gudoomiye wuxuu ka waday degmadii uu taliya ka ahaa ee Hilwa wuxuu geeyay Garis Valley waa dareemi kartaan wada dheer waaye jackpointyo badan ku yaalo se ku suurta gashay marka inuu jackpointyadaas dhaafo waxa ku suurta gashay taliye saliga waaye كابتن ولا بيسينه هاي دريس كيو ولا بيسينه هاي ولا يقانا مركو جاكبون تيجا سو استعجبوا أسكرت البوليس كسرانه سينه واحترامه وحون اللي هاي محبوسا وضاسي يدي وضاس صدرت هذا الإيه فضي ذي وحو جي جرس بالي وحو قط له جري مركو ماشى سجي إن يعني دم دام دقمة دي سلقي يقين دقمة كفوك إنه جي مالو صوصة هنصدي أو أي دجان ك دتك دجان أي كفوك هين أيو جي wuxuu ugu talgalay waxa taa mudan gudoomiye xabada dhacaysa in aysan hay'adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabada dhacaysa maxay taan la dhihin saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyay mudan gudoomiye intaas marka fiirisid waxay cadeynaysaa mada khatoorteedii sida uu halis u yahay eedaysanahaas waxa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn ku cadeynaysa mudan gudoomiye meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tagay xitaa wuxuu ugu talgalay dadka ehelka ah inaysan helin dadka deegaanka helin bahalaha marxuumka meesha ku cuno weli intaas waxaa ka daran wuxuu qorsheystay ceelka jaceelka meesha ku yaala inuu ku rido laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas ka habeenkaas ka horeeyay iska xiray meeshaas maadaama dad badan ay ku dhaceen mudan gudoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh taliyaha saldhiga taliye saldhig waaye isaga ka soo shaqeyn jiray maxbuus iyo eedaysana iyo crime asaa ka daba tagi jiray markaan asaa dambi galaya wuxuu ugu talagalay marka in aan wax raada lagu arkin aan la daba kicin aan la arkin laakiin ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay wadan gudoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh axdigii cumar bin khataab fal noocaan oo kala dhacay jamaaca ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum waa dileen cumar bin khataab dhammaantood intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyay waa toogtay hadal marka waa la weydiiyey marka dadkii way weydiiyeen waxay dhaheen cumarow sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf markaasuu wuxuu yiri law tamaala calayhi ahlu sancaa laqataltuhum jamiican hadday reer ahlu sancoo dhan ku heshiiyeen dilkaas kulligooda waa loo tooga lahaa macnaheedu maxay ka dhigan tahay reer muqdisho dhan hadda xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan dhammaantood waa loo fulinaa waa loo toogana culimmada marka ahlu fiqiga hadalka cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tix raacaya ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof loo toogo karo dhororof macnaha loo goy karo ayay isku waafaqsan yihiin laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis in falka heshiis lagu yahay saa darteed eedaysanayaashan heshiisa ku ahaayeen waxaa daliilku waa naashiis ku ahayn eedaysanaha maqanaha ah waa ninkii fangareeyay dilkan waa ninkii lacag ku dhawaad $1,000 ku bixiyey in marxuumka la dilo waa marxuumka markii taleefanka khadku ku jiray markii la dhacay asaa dhahay akoonkaan ma ahan akoonka kale ka fiirsha markii la dilay lacag $100 uu soo diray hoteelka lagu seexanay muxuu ahaa bastoolada dilka lagu geystay mudan gudoomiye waxaa iskale eedaysanaha maqanaha iskale liibaana iskale markuu dalka joogo asaa isticmaalo ID card baan awuruhu wadada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay markii uu baxay qosol ay ugu tagaa bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyay waxa ku soo haray eedaysanayaasha kale shanta ah dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen waxay geysteen Garis Valley si wadajir ah u dhaceen si wadajir ah u dileen si wadajir ah arxan darro ah ay ugu soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meedkiisa si wadajir ah nadiifeen ugu soo noqdeen waxaa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas waxaa intaas ku dheer eedaysana qoslaaye waa ninkii lacagta $1,000 ku qaatay ku dhawaad in marxuumkaas uu afduubto uu dhaco uu dilo sidoo kale waa ninka naqshada dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas ninka dejiyey waa sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamayaqaan oo lacagaha kariptada qof yaqaan sida loola baxo in loo baahan yahay maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag karibto ay tahay mudan gudoomiye eedaysana xasan dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay dabagalay subaxii habeenkii falka la fulinayay subaxeedii
waxaa loo diray lacag $15 qoslaya u diray transaction keda waa soo bandhignay shidaal uu ku shubtay muqaal uu duubay oo uu leeyahay meeshaan aan ku jiraa waa kana ninkii gurigiisa hortiisa taaganahay uu jiifa yaani dabagalkiisii xogtiisu soo gudbinay sidoo kale wuxuu sameeyay account perfect money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacay accountka lacagta lagu shubi lahaa markii dilka la geysto la soo noqdo waa ninkii warta muxuu aha ku tuuray laptop-yada marxuumka uu lahaa mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh cadaawe yani marxuumka laga helay meedkiisa muxuu aha garis baley cimaamadii ku duudubnay ninkii iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo muuqaalada TikTok uu ku isticmaalay waa soo bandhignay isaga iska leh saa darteeda marka mudane gudoomiye dhamaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas tan ugu darana ugu anshaxuna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamadan soo bandhignay khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiga laga soo qaaday qoslay guriga uu ka jiifa laga soo qaaday mid ka mid ahna baawirkiisa laga soo dejiyay habeenkaas uu cabsanaa dhamaantood qaraal ay ku yihiin arintaas taliye saldhig oo saldhigiisa mas-uul ka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa isaga bahal ku noqday marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray laba jeer marna qaraxa dhacay wadada ku xirantay uu la xiriiray marna tarasbitaala lagu qabsaday uu la xiriiray intaas maxay tahay taliye saldhig waa degmada uu isaga degan yahay taliye ka yahay wuu miciin badan macna dhowr jeer uu lacaga weydiistay lacagihii waa la siiyey ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinaya inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meydkiisa ugu soo tegtid meel qashina arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedaysanaha saa darteeda mudan gudoomiye fiqhiyan waxay qabtaa culimada in hal naf loo toogo karo dhowr naf saa darteeda xasan dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay waa jaajuuskii soo jaajuusay inta kale waa inta fulisay liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey saa darteeda maxkamadda sharafta leh iyadoo xeeraaliyaha iga dambeyn doona waxaan codsanayaa inaan maxkamadda kusoo wareejiyo in lagu xugumo dil toogashaha laba eedeysane oo si wada jira dilka u fuliyay waa eedeysanaha koowaad dhamme cabdifataax maxamed xasan quslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaaya lasoo sharaxayo dhan sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxaa gaarigiisa lagu qaataad waa cadda arrintaas waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaha lagu xukumo labo eedeysanaha labaad maxamed cabdi maxamed qoone waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo nambar saddex ninkaa ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa dubay kusoo dhawooda dabagalkii iyo balaayadan dhan la soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga racday ee qorshaha dilkaani waxaan dhan in waqtiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedeysanaha saddexaad liibaa maxamed cumar isagoo maqane ah maxkamadda waxaa ka codsanaynaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto eedeysane xasan maxamed siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey sidoo kale lacagtii laga distay isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah waa eedeysanaha afaraad ba maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey dhiiqada isaga ku tuuray waa uu ka qayb ahaa waa uu dabagalay akoon ayuu sameeyey isagana waxaan codsanaynaa mudane gudoomiye inay dil ku xukunto labada eedeysane maxamed cadaawe cali iyo yaasiin cabdijaamac oo dowrkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen waxaan codsanaynaa iyagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsidaan ay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad oo dammiinka ka ahaa isna waxaa ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo eedanay maxkamadna ay ku xukunto maxkamadda maasanta